هرقيسة عاسمدة سومالي لان وحاي مالين تيلا بات قابلي سايسو سو بحيدة كومنان ددوينة و تاقير سن حسبيقة رجدة شعبكة يوداني ددوينة هاني وكود واقعي هال كود جيو حسبيقة سايكو تاقير ينس لمركاسين الروحي عالن كاستانتا و حسبيقة وداني وحاي سبح نمدي هوريا ساكا كسو بخولين دمان حافظة هايكا كومن تاي مغالا ده هرقيسة وقدن بنتينا وحاي تاقير ياش اسبدل دون كايسو سورورين فقارها بير تحريد ده او اي مسؤولين تحسبيقة سيكالا هدلين محمد بيح يونس حسين احمد عيديد اسماعيل مهدي بوباح اللي بان نعنا اي مسؤولين سرسري او حسبيقة سيكتر سنو هالكاسي تدوينها كل هدليا يا شيغي انان دعاية ده كل مياه يسر تاقي كرين شعبك اوبه اليوبي اسبدل كواسي ده يلا هديني وحانا هاد اللذو دي كمي دها وحانا دلاي هاي آل يا آل با مانتو موجسين مروفيني يقوديني يحوقيني وحان دوني اونا لابا ميلودو كليا تابتو oo arimihi shalay laga hadlayay ee la lahaa wadani wuxuu umada ku wada Soomaaliya tag badan baa ka hadlay distoorkeena cid bedeli karta ma jirto wadani iyo kulmiye iyo cidna Soomaaliya mag Soomaaliya ma geyn karo shacabiga reer Soomaaliland marka beenta raxiiska ah iyo filimka hore loo soo daawado waxaan idin leena walaalayaal wax liyaal wax ka jira ma jiraan waxaan xusuustaa berigii madaxweynaha imika uu joogay ayaa hadda ninka caaqiisa furinta booro maanu diraya ayaa waxaan ayuu wuxuu yidhi haleega dhigo madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland markaasaan ku oo isaaq laamay noqonaysa waasidi markaas uu ma jirto hargeysan ka bilaabaya shaanida haddaan laga dhigin madaxweynaha ku xigeenka siilaayo waan naga tagbaanu dhig waan naga tagbaanu seenci woog yahay waanu diidnay waxaan ku nidhi kaa yeelimayno waxa doonti samee ninka caaqligiisu caanka ay wadanka ma inuu dhibi karaa wadanka ma inuu dhibi karaa 26 Oktoobar 2015 markii sharcigii xeerkii xisbiga kulmiye la laabay ee nin loo aftuubay shirki golaha dhexe ee uu maatayna la hortaagan yahay sareynta sharciga iyo ilaalintiisa aan ku shaqeynaya ma ku soo baxday bay horta isweydiintu tahay adigu sharci ma ku soo baxday adigu sharci ma ku timid waxaanu leenahay halkii maahmaadu ay ahayd hal xalaali hal xaraani nirig xalaala ma dhasho nin xaaraan ku dhashay ka filmayna inuu xalaal wax ku dhaqo guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo burca ka hadlaya oo arrimo ko afar iyo sagaashankii mala u suuroobay inuu dadka isku diro la isku qabaamo haddana isku dayaya inuu maanta arrinta haddana kollabaad uu ku tiraabo aad iyo aad baan ula yaabsanahay isaga waan la yaabsanay laakiinse waxay ila tahay da waxay ahayd dadka maanta og mandaqada waxa ka socda iyo soomaaliyadu sheegaya halkay taagan tahay oo maanta dilmiyadaaba u baahan wax wax la qabtee maanta sax camar iyo soomaaliya wax dilmiye halkan ay u qaban karaan ma jirto